booliska dalka Uganda ayaa baaraya sababta keentay dabka ka ay iskuul ay wax ku bartaan arday araga naafa ka ahaa kaas oo ay ku dhinteen 11 gabdhood oo da'doodu ay u dhaxayso 4 jir ilaa 13 sano jir. Dabka ka kacay iskuulka indhoolayaasha ee Salaama oo ku yaala bartamaha degmada Mukono ee dalka Uganda ayaa kacay saqdii dhexe habeenimadii Isniinta, waxaana dabkani uu ka kacay qayb ay ku sugnaayeen 17 caruur ah. Ku-xigeenka afhayeenka booliska Kampala ayaa sheegay in boolisku ay aaggaasi geeyeen kooxa sameeya baaritaan, kuwaasoo samayn doona baaritaano dhinaca DNA-da ka hor intaan miidadka caruurta dhintay lagu wareejin qoysaskooda. Sababta dabkani hadda lama garanayo, laakiin ilaa hadda 11 dhimasho ah ayaa la xaqiijiyey, halka 6 kalena ay xaaladoodu liidato, ayuu yidhi afhayeenku. Dugsiga Salaam ee indhoolayaasha oo ku yaalla magaalada Kisoga ayaa hooy u ahaa 7 caruur ah oo aragga naafa ka ahaa. Duqa magaalada ay shaqaaqadani ka dhacday ayaa warbaahinta u sheegay in dabku uu ka kacay dugsiga, kaasoo argagax ku abuuray bulshada deriska la'ah. Khadir Qowdhame, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV.